السلام الله عليكم في نمونا أكسن غيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دوادا حبين تلاباد سوق يولي حتى والرحي سبدان يدكو إن سمر كان كوب كاغشاه سوق هذا سمر كان نقول شاه حبين تا حساب بدن سوقه وحيا بحساب بدن بنكسو قدين دونا كوحدا خديغا لا خيرينيو iyo waliba xitaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aan eegi doonaa isla markaana aad kaga bogan doontaan aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta iyadoo Fiorentina waxay xadiday qiimaha lagu heli karayo ninkii Vlahovic ahaa ninka naadiga kubadda cagta Manchester City naadiga kubadda cagta Athletic Madrid naadiga kale ayaa ku dagaalamay lama garanayo naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi caanka Real Madrid iyo waliba naadiga kale haday u tartami doonaan laakiin Atletico iyadoo way doonaysaa City-na waanu aragnayba marka la City ma doonan doontaa mise waa sheeko kale oo suuragal marka iyadoo laga hadlo suuqa soo aadan suuqa markuu furmo iyo waliba xaaladda kooxda kubadda cagta Man City siday noqoto waayo naadiga haday baahi badan u qabto ama xitaa duruufaha way jirtaa dood kama taagna laakiin miyay soo qaadan doontaa January baan ka hadli kareenayo laakiin Vlahovic waxa leeyahay ninkan 770 milyan ayaa suuragal ah ganiga Sterling-ka in lagu iibin doono waa lacag 90 milyan euro marka laga hadlayo saas bay ku xadiday maadaama uu diiday heshiis inuu saxiixo naadiga kubadda cagta Inter Milano waxay haystaa wiil cajiib oo aniga aan Real Madrid haday rabto laacib qadhaxe ha soo qaadato Nicolo Barella heshiis bay ugu dareysaa baa Inter Milan oo hadal bay kula jirtaa wiilkan heshiis baa markaa isagu waa loo ku afraatay u dhacay laakiin way garanaysaa qiimaha wiilkan isagu leeyahay tayadiisa cajiibka ee qadka dhexe waa unbelievable waa mid kamid ah xidiga cajiibka aan saalaneyn waa waxa keenay marka Inter inay ku fakarto waqtiga heshiiskan ugu darto isla markaana ay tiraado fursad ma siinayo Real Madrid iyo kooxaha kale isla markaana waa wiil cajiibo Nicolo Barella waa wiil cajiibo booska ninka Toni Kroos hadduu idinka duqoobay Madrid laacibkan soo qaata لاعب مدريد خد كذا دحسنه كوح كاستو ku kacaya ama uu cajiib ku yahay laakiin laacib qadka dhexe hubaal Madrid wuxuu ku soo kordhin doono gaar ahaan booska Toni Kroos marka ninkan waan arki doonaayo inkastoo xidiga cajiib oo qadka dhexe joogan marka Madrid haddaba ninkii Fabio Capello ahaa waa uu ka hadlay arinta ku saabsan ninkii Kylian Mbappe ahaa Mbappe waa ka hadlaya waxa uu isagu ka hadlaya odaygii Capello xaaladda Mbappe iyo waliba xitaa naadiga kubadda cagta iyada marka Real Madrid waxa uu yiri Kylian Mbappe isagu waa laacib cajiib ah samarkan wuxuu sheegay muhiimad inuu leeyahay wuxuu yiri isagu waa waajib uu yiri in hadda uu diradda saaro shaqadiisa laakiin wuxuu yiri Madrid baan ka hadlayaa Madrid wuxuu yiri waa muhiim in diradda ay saarto dhanka difaaca weerarka dhibaato kama hayso uu yiri mushkilad kama taagna buu yiri dhanka dhibaatada dhanka weerarka macnaha dhibaato badan kama taagna adiga soo qaada buu yiri xidig qadax maana adiga dheen buu yiri xidig waan sameynaya kan bayelaya xidig qadax soo qaado si aad kooxda marka u caawisid buu leeyahay geesta kale naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Real Madrid waxa la tilmaamayaa in iyadoo u baahan tahay difaac inuu yiri ninkii Fabio Capello ninka markaas Kylian ma baahna buu leeyahay Galacticos waxa uu tilmaamayaa xidigo hore inay keeneen isla markaana ay ku fashilmeen marka laga hadlayo waayaha marka Florentino Perez wuxuu tusaale u soo qaatay ragii Galacticos cajiib bay ahaayeen laakiin haddana way fashilmeen baa la aaminsan yahay maadaama Champions League uusan ku guuleysan haddaba Alexis Sanchez waxa leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan waa laga diray wiilka Inter Milan iyadoo waxay doonaysaa ninkan inay ka taqalusto La Gazzetta dello Sport ayaa tilmaamaysa ninkan markaasi in meel loo diro loo raadinayo gibiyahanba kooxda kubadda cagta Inter Milan la doonaysa inay u hadda ay dirto ninkan waxa la tilmaamayaa dhaqaale xoogaa isagu inuu ka helo kooxda heshiiskiisa wuxuu gaarayaa 2.20 wala Manchester iyo waliba Mourinho waa habaarantiin maxaa yeelay لاعب markaasi cajiib uu ahaa unbelievable oo waqtigii uu joogay Arsenal wiilku waxaad ka dhigteen wiil Ilaahay ogaa xalkiis Mourinho waa loo keenay maalintii imaanayay ilaa maalintii ku xigtay waxaan niri mamani Sanchez baa yimid Ingiriiska ma Mourinho ma United waa keensadeen horyaalka la siiyo horyaalka maxaa la siinaa horyaalka heer Ilaahay uu soo bixiyo Europa League ka dhacday marka ninkiina isagu waa wareer hadduu yiri dhaawac aakhirkii waxay noqotay marka mustawiisu inuu xumaado ninka la iska diraba marka hadda way iibinaysaa Inter Milano wada hadaladii naadiga kubadda cagta Barcelona iyo waliba wiilka Ansu Fati iyo waliba Pedri u socday halkee bay marayaan Barcelona qaybteeda marka fulinta garan Ferran Robert waxa uu isagu qabaa in naadiga kubadda cagta Barcelona wada hadal marka ay kula jirto mas'uuliyiinta ama wakiilada Ansu Fati iyo Pedri si wanaagsan bay hadda marka u socdaano hadda waxa horta Barcelona bariyan waxa looga bartay wax walba waa wanaagsan ku leeyin aakhirkii hebel waa baxay la maqlaysa aadi macnaha sidii lagu leeyahay waa joogaya waa yeelaya waa soo socdo aakhirkii waa baxay la maqlaysa sheekaduna waa halka way ku dhamaanaysaa anu aragna markaasi haddii waa baxay maqli doono iyo haddii waa ay sii joogayaan waa heshiis baa lagu darayaa Ansu Fati iyo waliba Pedri marka hadal baa u socda naadiga kubadda cagta iyadoo marka Barcelona way sii haysan doontaa 20 milyan lacag sidaas ay la tilmaamayaa in marka mushaaraadka la siin doono
haddii markaasi ay noqoto marka naadi badri oo kale xidigahoon ay noqon doontaa markaasi dhaqaale in la iibinayo 150 milyan bay ahayd markaasi inay kaga iibsadaan ninkii markaa Ansu Fati naadiga kubadda cagta Manchester United haddana xoogaa dhaqaale bay ogolaanaysaa 70 ilaa 80 milyan haddii xitaa markaasi la iibinayo laakiin uma badno dadkan waa mustaqbalka kooxda baa la tilmaamaya geesta kale naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa la tilmaamayaa in xidiga markaa Martinelli wadahadal ay kula jirto iyaduna heshiiska markaa ninka mustaqbalkiisa ay ka fakarayso laacibkan isagoo hadda wuxuu eegayaa sida xaalkiisu noqon doono isla markaana ma doonayo baa la yidhi meel aan waxba laga helayn isaguna ku lumiyo waayihiis sababtoo Martinelli hadda wuxuu ka fakarayaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal isagoo kula joogo shabakada Mirror ee wadankaasi Britain waxay iyadu tilmaamaysaa laacibka 20 jirka isagoo hadda inuu ka walwalayo waqtiga isagoo ciyaarayo maxaa yeelay kulamadii ugu dambeeyay waxaad aragteen ninkan isagoo daqiiqada yar isagoo inuu ciyaaray horyaalka waliba xitaa inta badan keydka baa marka la dhigaa keyd aan la isticmaalna waa lagu tilmaamaa waxa keenay marka wiilkan shantii kulan ugu dambeeyay daqiiqada inuusan helin haddaba xitaa haddii wadcigiisa uusan isbedelin January wiilku waa jilibku furi doona macnaha ma dhihi doono waa sugaya oo yeelaya jilibka ay u furiyaan ninka uu leeyahay nagu kala wada walaalo waa baxaya lugtan furiya marka waan arki doonaayo naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Dortmund waxa suuragal ah inay sii haysato Haaland ilaa 2023 Dortmund waxay iyadu hadda ku dadaalaysaa inay ku qanciso wiilka Erling Haaland ilaa 2023 waliba xitaa waxaa la tilmaamayaa heshiis markaasi dhanka Night iyo waliba xitaa la tilmaamayo in buumo xitaa isbedeli kareen waxa badan baa la tilmaamayaa iyadoo hadda inay ka shaqeynayso waliba xitaa dhaqaale fara badan uu ku heli karayo ninka Erling Haaland haddaba Dortmund wiilka markaa jooga ma doonayo Menariol waqti kale wiilka wuxuu doonayaa haddaba inuu markaa isagu ka diro kooxda hadda naadiga kubadda cagta Manchester United ee saacadii la soo dhaafay la tilmaamaya iyadoo inay ka mid tahay naadiga aad u doonaysa isla markaana raba inay go'aamiyo dabcan habeen ma koox baa la xiriiriya habeen waxaad maqlaysaa naadiga kubadda cagta markaa Manchester United habeen waxaad maqlaysaa markaa naadiga kubadda cagta markaa Man City habeen waxaad maqlaysaa naadiga Real Barcelona iyo waliba kooxaha kale hadda Dortmund waxa leeyahay Manchester United bay doonaysaa marka inay la dagaalanto isla markaana Man United waa naadiga markaa ugu dagaali doona suuqa soo aadan isla markaana raba in markaa iska barbar ciyaarsiiso Ronaldo iyo waliba ninkii Haaland ahaa wararkii ugu dambeysay ay tilmaamayaan geesta kale naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa xidig markaa garab ka ciyaaro weerar waliba xitaa boos kala duwan loo adeegsan karayo waa Karim Adeyemi wiilkan wuxuu ka tirsan yahay naadiga kubadda cagta ee Salzburg horta Liverpool waxaan ognahay inay ka mid tahay maamulkeedu maamulada marka dhanka suuqa inkastoo ragcay nin cajiib uu isagu ka tagay oo sanadkan ka tagayo waxa la yiraahdaa Michael Edward waa ninkii ka shaqeeyay heshiisyada waaweyn heshiiska Minamino qiimaha lagu soo helo waad aragteen dabcan Minamino hadda waa iibinaya inta Liverpool markay ugu yartahay 20 milyan ku helaysaa markay ugu yartahay laakiin hadda meeqii ka faa'iideysa dhaqaale xitaa xidigu haddii uu fashilmo mustawa cajiib isagu soo bandhigin naadigu waxay isku dayaysaa inay ka faa'iideysto dhaqaale ahaan marka la eego saasaan raba maamulka inuu fakarayo isla markaana maamulka Chelsea oo kale maamulada ugu guuleysiga badan ugu fiican ayuu ku jiraa marka laga hadlayo suuqa kala iibsiga iyo waliba sida u maamulayaan hadda markay suuqa lacagta geliyeen iyo lacagta iibiyeen baa badan baa lagu leeyahay saasaan raba maamulka marka laakiin maamul waxay keenaanba ay markaa fashilmayaan haddana aan garanayn qaabka u suuq geeyaan waa maamulada Arsenal iyo Man United oo kale marka la eego maamul ahaan maamulada ugu liita ay ku jiraan marka adeegtay Big Six-ka marka laga hadlayo waa sanadii ugu dambeeyay 12kii United kale way fiicnaan marka la eego Arsenal waqtigii hore way fiicnayd laakiin sanadii ugu dambeeyay yani maamul ahaan waa qorshihiya ka xun ma garanayo marka laakiin naadiga kubadda cagta Chelsea naadiga kale ee marka Liverpool waa labada naadi maamul ahaan City waa sheeko kale City waxa way dhaqaalaha waa gudubtay iyada markaas City Paris Saint-Germain iyo sheekadoodu waa sheeko kale laakiin naadiga kubadda cagta ee markaas Liverpool hadda waxay ka mid tahay naadiyada garanaya qaabkay u adeegsadaan xidig hadduu ka fashilmo way suuq geynayaan si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Blue Jersey marka Liverpool waxay doonaysaa wiilka Karim Adeyemi bay doonayaan Salzburg lacag yar bay ku soo qaadan karayaan wiilkan waxa la tilmaamayaa ninkan 40 ilaa 30 milyan lagu heli karayo Salzburg isoo ku ciyaaraya 40 ilaa 30 milyan lagu leeyahay ka waran kadib meeqa ayuu markaas ku soo kordhin karayaa naadiga ugu halista badan oo naadiga kubadda cagta Bayern Munich qoraan u sheegnay waxaan oray naadigan waa dhibaato marka dhammaan kooxaha ka qayb galaya bay dhibaato ku tahay marka tartanka laakiin waan arki doonaa waqtigii waa inoo sheegi doono naadiga kubadda cagta ee Liverpool haddii Karim Adeyemi iyadoo ay qaadan karaan Adeyemi laacib macquula Red Bull Salzburg buu ka tirsan yahay shabakada Sky Sport waa waxay leedahay marka qaybta Jarmalka Liverpool wiilkan way danaynaysaa wayna rabtaa wiilkan inay qaadato kooxahaas waa kula tartamaya waan arki doonaa xubinta koowaad iyo waliba labaad wada wateen si share gareeya saaxiibadiina kala wadaaga subscribe haddii aad ku cusub tahay saaxiib naga ilmaamin like-na nagu dhiirigeliya salaam